اوكي معصلي ماسك بلاوي بسم الله الرحمن الرحيم تكري يا قران كي يدا علق السفوية طريق رسول كو صلى الله عليه وسلم لقو راعو الدين تادر اللي الدنيا هي دار تاخره ليبان تدهب كاه تقدق لوغو قاره تكسي يدا اقوان تونا كلا دورارو هي تكسي بلاي سلوى اللوغو مقعدري حدو سبحان ساكاه علمي يسو داهري درجه اقوان تنا دور سره او كلا يدولد يدد وينبا لالا راعي ديمدا دائما هدي ويان maskax rugu cada iyo maamul daacad oo adag dikriga iyo quraanka iyo daakiraad salaad iyo dadaalkii wax barashiyo dabciigi wanaagana dayarta ugu baaqana daaim haddi weeyo dugsigana astaan u leh abdi wasmaan roob laa jooga la kala foolaa xagaana dugsigana ka ah macallimiin duruustiyo tabacaya cilmigo dareenkood uu yahay u dadaal dadkaago ha ka daalin waayadan daaim haddi weeyo dugsigana astaan u leh arday daacad oo hufan dadaalkood uu yahay la tartama dad oo idil u adeeg dadkaago gaarsii dalkaagana dariiqay marayaan dalalka galbeedka horumarkoodu daalacay daaim haddi weeyo dugsigana astaan u leh arday daacadaan ahayn dadaal iyo karti baan lahayn dulqaad iyo samir baan lahayn dardaaranka waalidka iyo ducada qaada baan lahayn dareenka dhabteedna waday doorkiisu wuxuu ahaa diintaada garab u noqo dalkaaga hormuud u noqo dadkaaga tilmaan u noqo ujeeddada aqoontuna dulucdeedu waxay tahay diintaada garab sii u dadaal dalkaago u cadee dadkaagana dariiqay ku fowsaan duruucdeedu mana aha sida aan u badannahay u dadaallo badankeen haar toob la dooniyo gabadh dayax u agiyo guryo deerar weyno dollar ugu rasaystaan u dadaal isleeyahay haddaan baydkaas yar dul taago had iyo jeeraale soomaalida iyo caalamku waxay ku kala duwan yihiin inanka soomaaligu ahay markaad weydiiso waar maxaad wax u baranaysaa boqolkiiba sagaashan waxay wax u baranayaan boqolkiiba sagaashan waxay wax u baranayaan kow inuu ku helo guri cad waxoogay guri de garaasa fiila guri daha gaari haar tooba iyo daa inaan cadmi garaasa horta nin kasta waa ku xisaabtamayaayo ilaahanba waa ku xisaabtamayaa taase laakiin ma wax xumee de waynu wax ka fog aynu yeelanaadee saynu dalkeenna u gaadhsiin lahayn dalalka caalamka waynu gaadhsiinaadee waayahay ninna doorka uu yahay lama duulsin karayo sharaf iyo mudnaan iyo milgi gobilahayd iyo dadnimo aan dhammaanayn waxa ay dul taallaa dadweynihii mudnaa iyo duqayd iyo suldaankii u guntaday dalkooda dugsiyada aqoonta cilmigooda loo bogay dagaalka u seesay loo aayay dabadeed idinkood wixii nool daaimow allahayow deeqdaada caamka ah deerkeeda soo geli aakhiro wixii tegay jannadii firdowsiyo jawhartii jannada tiil dayrkeeda soo geli waayahay taas waxaan ka leeyahay dee dugsigan cid baa ku soo tabcaday cid baa gacanta soo siisay waxa weeyaan raggaa gacanta soo siiyey ilaahay idamkii iskuulkan wuxuu noqday iskuul aan deegaan keliya anficinay laakiin ummaddii oo dhan anfacday waa alxamdulilah wax ilaahay loogu mahadnaqo dadkaana waajib waxaa nagu tahay inaynu u ducayno wixii nool ilaahay sharfo wixii dhinta in ilaahay u naxariisto waxaa dowlad joogiyo daraasiin bareefada idilkiin dadweynow fariin dabacsan iga qabo dayartaa aqoonta iyo cilmigoodu daahiray hadday icin dadweynow waa dahab inaga badan iyo midho dalka u baxay doodoodu waxay tahay idilkiin dadweynow gidigood ardayda taakureyn la dabagala hadday icin dadweynow doodoodu waxay tahay idilkiin dadweynow deeqaha waxbarashada degdegna u guddoonsiya halka haddaan isyar dul taago iskuulkan ragga ka soo baxay waa rag aqoonyahanaa waxa weeyaan had iyo jeeraal qolada militariga ahaydna way joogtahay marka ciidamada la tababarayo waxaa jirta ciidan aada u tababar adagoo loo yaqaano commandos commandosku waxa weeyaan boqolka ardayba boqolka askariba ama toban askaraa ka soo baxa ama wax ka yarba laakiin tobankaas waxay u dhigmaa kun nin halkana ragga jooga waa rag shaandha ka soo baxay oo kun nin u dhigma marka waxaan leeyahay ardaydaas waxay u baahan yihiin dee maanta duruufuhu way kala duwan yihiin
نبى ولا غيّا بقى إن أنا وارد كيسو جامعة داودين أنا واحد سو كذين لها وأنا كان يد واحد دولة شوقي دراسين برا فضة إن الدمنا تلبا جامعة بلاشة أرضي دالا سيد واجه أقوني هندا هو إن علم جنس الطاهري تدار كرتوه فنانيو تلقى سمير بنانيو دعني ما وناجيو دعني ما أنا أدرت هاي تذكرنا هو سمن يهاي تكسي كانوا بس سمن يهاي عبد الله رب رب الله هذا تعرض ترتشي ستام كا تكدك هاو قدون سيو تلو بلا ما سدا يدنا وحن كويد لينا يا شيخ عالم دينات شركة لقى تقول كراء خير كي سبنا يو شدان كو كعصو ترى الله أرتيدم بتكدك وقص صبح سينسيه عن تبال كيو ده هي ذا كشراء اختراعات دولة ترى الله أرتيدم بتكدك وقص صبح جنرال دفاعيو خبرته الدقاله ربي ugu deeqo ka cabsada adaawuhu deemadiisa gaarka dar alle ardaydan buu tagdag uga soo bixin daaimo allah yow hana lumin adduunyada iyo daarta aakhiro wabillahi tawfiq inta sanku soo gudbinaya assalamu alaykum wa rahmatullahi